منصبك دوني بها جوجو منصبك دونتين بجوجا انت هالكنين نبت قليده بور ملي يسكو يعني نيا يا اوضا اللي مادي نبت قليده بحور دي من اللي ليا نبت قليده عدو حور ما يسمى قرنين نبت قليده رك البيت كم وقت ماركين فقار ياش سومال لان اتلادو كوكو واحد جيسين يدقو كل نيات سن وحا كقول حيا قلبية دا يو درينكا قبل كأوضا الشعب كيسا اي اه سيدي سومال لكو قروح بدنانا يسي إني إن السيدان هاد هاينا اي تهي لكن لو قاسك جوغي تاكي سهلكا إيان دي قف كي تاكوية ساسو صورة باللوغة يردين محان كورا حب سلقية دا مقالة دا بورة مولو رنين وقاسك با ساسو صورة وقاسك ما أنت با وقاسك ما قران دوميس با ugaaska sidee loo dhaada inanka dhalinyarta ay tagay qofkii u tagay ugaaskii uu tagay sidee loo daba galay oo looga daba shaqeeyaa haduu saayid ku xalbaan idin seenay hadaanu nahay xisbiga wadani gobolka awdal qurba joogta gobolka awdal iyo galbeedka soo jeeda gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka awdal mudane Roble Muuse Xuush oo maanta la hadlay telefishinka CBA ayaa u dooray waxa uu istuul taagay xaaladda guud ee wadanku marayo sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu si weyn u dhaliilay xilsidayaasha gobolka awdal ku metela xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Biixi soddon sannadood kadib shacabow nasiib darrada ina heshay waxa weeyaan inaanu Soomaaliland halkay ku socoto garan weyno hoggaanadii kala dadambeeyey ee soo dalkan soo xukumay iyo kamaanta jooga ugu liitay inay noo qeexnaato wadalaanshaha iyo xagga wada socodka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waa nasiib darro inagu dhacday. Maanta waxay ahayd inaynu ka fikirro inaan qaramada adduunka ka mid noqono, inaan u sacyino inay Soomaaliland gobollo ka midi ay naga go'aan oon ka walwalla maahayn. Waa nasiib darro runaanti inagu dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu hoggaankeena dad bisil oo garanaya halka aan Soomaaliland la hiigsanaysay inala doono ay ahaa. Midna waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo nimanka ka soo jeeda galbeedka ee matala intay doonaan baha joogaan ama haray u soo joogaan ama imika joogaane soddonkaas sannadood dadka galbeedkan dadka matalaay ma geeyaan fagaaraha Soomaaliland rabitaanka gobolka awdal iyo selal iyo gebi inta galbeedka ma geeyaan rabitaankooda. Maalin kastana way noo yimaadaan, waxay noo sheegaan nabadgelyada ilaaliya. Waxaa ka muhiimsan dadka aad matalaysiin mansabku dooni baha joogo, mansabka doontiin ba jooga. Inta halkanin nabadgelyada boorama la iska waaninaya iyo awdal la yimaade nabadgelyada waxa u dhimina la leeyahay nabadgelyada cid wax u dhimaysa ma garanayna. Nabadgelyada rag galbeed ka muuqata maarkayna fagaarayaasha Soomaaliland ee talada ka go'da waxaad geysiin idigoo ku niyadsan waxa ka guuxaya qalbiyada iyo dareenka gobolka awdal shacabkiisa ee ah siday Soomaaliland ku qurux badnaanaysa inayna sidan hadda hayna ay tahay sida iyagu doonayaan inay wakaato. Daliil ma aha, waan ka tegaynaana ma aha, laakiin waxay leeyihiin war sidan inaguma anfacdee fagaarayaasha waxaad geysiin nimanka matalaya gobolkani ka soo jeedow runta geeya taala galbeedka geeya fagaarayaasha. Marka runta geysi waxay Soomaaliland u noqonaysaa heel bay u noqonaysaa qaranka Soomaaliland jiritaankeeda, iyadoo heeliseen shacabka galbeedkuna cadow kuma aha Soomaaliland. Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka awdal hadalkiisa waa uu si wata waxa uu si gaar u la hadlay madaxweyne Biixi, waxaana uu dhanka kale uu xaalu ka bixiyey hadallo maalmihii u dambeeyey warbaahinta loo marinayey qurbajoogta gobolka awdal. Madaxweyne, wixii dareen ay soo jeediyeen waxgaradkii galbeedka ka soo jeeday halkaad madrasay waad ogtahay. Waxa kaloo inagu soo saayida ugaaskii guud ee beelaha Gedabuurse, halka jigjig u fadhiyaa, halkana waa gobolkii uu kasoo jeeday oo santarka u ahaa isagoo geeska Afrikaba ugaas wadaa. Laakiin halkani waa halkii laga celiyey magaalada Boorama albaabkeeda laga celiyey. Calaamatu su'aal baa halkaa ku taalla iyo maxaan ku dhahay xisaab baa ku taalla si aad uga jawaabaysana.
kuwii kugula taliyey inuu ugaaska dadkiisa laga celiyo iyo adigaba waxa ku sugeysa inaad ka jawaabto su'aashaas saad u keenayso saad u celinayso anuu inuu madaxweynu celiyo ma laakiin niman reer awdala celiyey oo xukuumadda iska dhaadhicinayay laakiin nimankii waxaad maanta ku tiraahdaa ugaaskii buurma keena ku dhe oo adii kolkooraba iyaga iyo celiyey leenay laakiin ugaaska joogitaankiisa halkaa iyaan dee qofkii tagay saa soo sawiray baa looga yeedhin maxaan ku dhahay saldhigyada magaalada buur ma loo dhanin ugaaskii baa saa soo sawirtay ugaasku ma antibaa ugaasku ma qarandumisbaa ugaaska sidee loo dhahdaa inanka dhallinyartay tagay iyo qofkii u tagayay ugaaskii buu tagay see loo daba galaayo oo looga daba shaqeeya hadduu saa idinku afacayo somalilan ugaaskiinu halkaa jooga somalilan dhamaan la hadlayahay hadduu idinku afacayo anu ugaaska ima odhan maayo horta joogna odhan maayo laakiin nimankii taladaa keenay baa laga rabaa inay su'aashaa xalliyaan oo xalkeeda keenaan nimankii gartay ugaas dadkiisa u imanaya sababta loo celiyay daanuma fahmin ma garanayo iyagana laga rabaa siday u keenayaan iyaga u taala na xaal baa ka bixinayaa qurba joogta gobolka awdal ee dhaqaalaha ku bixiya magaalada buurama iyo gobolkaba 900 waxa magaalada buurama soo gala in nabadgelyada lagu iyaga lagu shaabadayo nabadgelyo xumada buurama ka dhacaysa la dhahay iyadoo nabadgelyo xuma jirin la dhahay qurba joogta wada waa qurba joogtu dhaqaalaha aad isticmaashaan ee cashuurta dowladdu ku hesho haddii aqal la dhisayo haddii jago la iibsanayo haddii waxbarasho la bixinayo magaalada buurama qurba joog bay gebeedo ku degan tahay anu saasaan aaminsanahay waa ra'yigayga weyaan oo cashuurta dowladda kow ka tahay qurba joogay xaal baan idin siinay haddaanu nahay xisbiga wadani gobolka awdal qurba joogta gobolka awdal iyo galbeed ka soo jeeda xaal baan ka siinaynaa maxaa loo qarqaraa kolka qof ree awdal uu qurbaa ka hadlo ay somalilan u wada gariirtaa waa wax nabadgelyo darro oo jirta ma jirta talaxuma hoggaanka somalilan haysa talaxumada haysata qarankii ummaddana ku heshiisay talaxuma ku dhacday talaxumada ciddii wadaay ka soo noqo oo taladiis sideedii miiska u keen oo somalilantiis wada haysata ee tabashaduna jirta keen cabdirasaaq cumar macadowliyo telefishinka c b a boorama waw wasbiilkii su fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa